السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا أنت بخيارتنا داون الساي وعلى سوق قرية ميتا إنيسو قد بنش نوروحي نقا سوق قرية أجي إيقا سومالي دو دكتور يعالم كينتي سكالبا ألك ورقة سيتو سين إيقا يمن يعنا واشا شد مقبهية عالم جي بدا عصد وان فورتي في هارونتي سوق دي مقالة ده هرقيسا ورقة واحد إنيسو تبين دونا هادو ربراليكا هادواني وخضر اسماعيل محمد خضر نبالا qodob badan warka ay ugu doortay daawada ku daawan doontaan waxa kamida qay ee la doonayo in la kala hufo ee la doonayo in la kala hagaajiyo waa meesha ma garanaysaa urtay ee wasaaradda waxbarashada daawadaalkaasi waxa uu ahaa mudaharaad salmi oo ka dhacay afaafka hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland way dhigeen qaar kamida macallimiinta dawliga ah Sultan Maxamed Sultan Axmed oo kamida salaadiinta Soomaaliland oo maanta ka hadlay shirka socda magaalada Brussels ee dalka Belgianka iyo ka qaybgalka uu ka qaybgalay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka engineer Faisal Cali Waraabe arday ka qalin jabisay dugsiga sare ee Nugaal ee magaalada Laascaanood oo xaflad uu qabtay isla magaaladaasi dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay ka qaybgalka engineer Faisal Cali Waraabe ka qaybgalay shirka ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Belgianka dalka Kenya oo maanta guriyo gudoomiy isku bilowday guriyo isku rarnaa oo dalkaasi ka jiray daawadaal kuwaas waa qaar kamid qodobada warka ay ugu doortay korona saatiin ku soo dhawaada qodobadaasi qodobo kala faafasan